wanaagsan dawdi yalalkan warbaahinta Soomaaliweyn kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan waxa waa idin la wadaagi doono haduu rabidmo waxa kamid noqonayo wararkii ugu dambeeyay kiiskii Grand Talil oo markala soo laba kacleeyay ee Grand Talil adeerkeed oo markala soo hadlay kuna dhawaaqay in dhiiga gabadhoodu uu sharci Islaamiga mid gaalbay u raadinayaan waxaan idin soo gudbin doonaa Maxamed Nuur Faarax oo markala ka soo muuqday warbaahinta muddo kadib kuna dhawaaqay qeylidaan xoog leh hadaba qeylidaan taas iyo dhinacyada uu diray ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamij jureedkeena guu xoogan oo ka dhashay wadabada kale aan idin wadaagi doono isla markaasina aad barnaamij jureedkan ku daawo doontaana haduu rabidmo waxa kamid noqon doono gudoomiyaha gobolka Iiraan oo mar kale war cusub ku dhawaaqay balanqaadna u fidiyay xubno ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab hadaba maxay tahay balanqaadka uu fidiyay xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka barbar dagaalamaya qawaarinta wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo baahin doonaa macluumaadkeena kale waxaa ka mid noqon doono abaabul ka socda magaalada Muqdisho iyo Mooshin laga gudbiyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe kadib garab istaagii uu muujiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadaba abaabulka Mooshin ka socda iyo cidda abaabuleysu ayaan idiin soo baahin doonaa qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa asaatee intaynu gudagelin dhammaan tiimba waxa idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan muuqaalkana la gaadhadaan sidoo kaletana la wadaagtaan saaxiibadeena kale maasanidiin aan ku bilaabo waa hagaag muddo sanada kadib waxaa warbaahinta ka soo muuqday Maxamed Nuur Faarax waa adeerka Ikraan Taliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka ee adana basugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa isla markaasina raq iyo ruuxba lagu waayay oo uu kiiskeeda muddo sanadaha uu ka taagnaa siyaasadda Soomaaliya isla markaasina marar kala duwan eedo la isugu jeediyay dhinacyadii kala duwanaa isku hayay fikradaha siyaasadeed ee ku loolamaya kuraasta ugu sareysa waddanka waxaana arintan imaanaysaa iyadoo talada Soomaaliya ay la wareegeen xubno ka mid ah kuwii sida weyn ugu ololeyn jiray sargaaladan oo ka mid ahayd hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa oo aan ilaa xilligan cadaalad helin Maxamed Nuur Faarax oo ay ugu dambeysay inuu ka soo muuqdo warbaahinta bulshada isla markaasina uu si bareer ah u kaga hadlo kiiska gabadhan ayaa maanta mar uu soo muuqday waxa uu ku dhawaaqay in gabadhooda dhiiggeeda aanay ilaabin isla markaasina wiil ay u raadinayaan cadaalad muuqaal uu iska soo duubay waxa uu ku yiri isagoo ay ka muuqato caro xoogan Ikraan gabadheena dhiiggeeda annaga sharciga Islaamka iyo mid gaalba ayaan u raadinaynaa laakiin ma ogolaan doono in haatan albaabada laynaga xirto hadalkan uu ku dhawaaqay Maxamed Nuur Faarax oo ahaa adeerka Ikraan Taliil Faarax ayaa si weyn loogu hadalhayaa mareegada ay ku kulantay bulshada iyadoo uu muujinayso in albaabada ay ka xirteen hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa kiiska gabadhan ayaa la laabay tan iyo markii talada Soomaaliya uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halka wararku qaarna ay sheegayaan in xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo tan iska nisa ay qorsheynayaan in kiiskan la hoosaasiyo waxa uu sheegay Maxamed Nuur Faarax in kiiskan la marin habaabiyay isla markaasina haatan la doonayo in laga samarsiiyo dhiigga gabadhooda waxa uu yiri muddo ayaan u soo taagneen inaynu cadaalad u helno welina sideedii ayaanu u taagannahay mowqifkeena waxba iskama bedelin mar walba waxaynu doonaynaa in gabadheenu ay hesho cadaalad gabadhan oo la waayay sanadkii 2020 isla markaasina kamid ahayd hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa ayaa ku baxday isdijiidkii siyaasadeed ee waddanka ka jiray iyadoo agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir wareysi uu horan u siiyay warbaahinta Geeland oo eeda kiiskan uu dusha uu kaga tuuray taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa Mahad Maxamed Salaad iyo weliba xubnuhu ka mid ah ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble inkastoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba taliyaha nisa aysan ka hadlin balse waxaa horaan ka hadlay oo xubnaha lagu eedeeyana ka mid ah wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaalo oo iska baryeelay sigasaba aan noqotay arintan ayaa abuuri doonto buuq xoogan oo ku aadan soo laba kacleynta kiiska kani waxaana Maxamed Nuur Faarax ka muuqatay caro xoogan markii uu ka hadlayay kiiskan isagoo ilmada cishan waayay
gabadhaana oo kamid ah saraakiisha ugu firfircoon ee Danisa ayaa dad badan waxay qabaan inay saameysay isjiidkii siyaasadeed ee waddanka ka jira waxa dadku qaar ay soo jeedinayaan in cadaaladda la helo halka kuwa kalena isweydiinayaan maadaama kooxdii haatan uu ololeyn jiray cadaalad u helidooda ay talada Soomaaliya la wareegeen sababtay cadaalad u heli laabahay taasina waa mugdiga weyn ee haatan kiiskan ku gidaaban waagaag qodobada kale ayaanu si aan baqadi doonaa haddii aanu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ka soconaya abaabul xoogan oo ku aadan mushin laga diyaariyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya shaqada maxamed nuur shaqada madobe labanada qaar ayaa waxa laga helayaa xoog kala duwan oo ku aadan inuu u socdo abaabul mushin laga gudbiyo afeenka baarlamaanka Soomaaliya shaqada maxamed nuur shaqada madobe wararkan oo aynu helayno ayaa xaqiijinayo in xilbanaanada qaar ay gudoomiyaha madobe ku eedeenayaan inuu xagal daacinayo hanaanka kulamada baarlamaanka Soomaaliya guud weyn ayaa ka jira Muqdisho iyadoo mooshina kala duwana ee la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya xilliyada soo aadan gudoomiye ku xigeenka kuwada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Samatar ayuu horey mooshin uu kaga yaalay iyadoo mooshina kala haatan baarlamaanka uu wajahayo afeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in uu taageerayo muddo korriin uu sameeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed laakiin taasi bedelkeeda waxaa la sheegayaa in xildhibaano isaga difaacayo loo balan qaaday gudoomiyaha baarlamaanka oo uu balan qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mooshinkan ayaa si weyn u taagan iyadoo dadku indhaha ay ku wada hayaan kulamada soo aadan ee baarlamaanka oo laga cabsii qabo in gacanta la isku tago warbaahinta Soomaaliyeen waxay ogaateen mooshinkan afeenka golaha shacabka Soomaaliya ee laga abaabulayo filla Soomaaliya isla markaana madaxtooyadu ay waxay ka ogtahay si kastaba ha noqotee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay u muuqday mid u jaranjeera dhinaca nabad iyo nolol isla markaana isku dhiibay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya taasi oo xoojinaysa in xilbanaanada kulada damul jidid ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin abaabulaan sidoo kale maanta shir jiraayid oo ay maanta Muqdisho ay ku qabteen musharaxiinta mucaaradka ee deegaanada Koonfur Galbeed ee u tartamaya kursiga maamulkaas laga gaarimiyo waxa iyaguna ay ku dhaliileen ama ay ka hor yimaadeen warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya arintan ayaa muujinayso in gudoomiyaha madow uu wajahayo muujado cusub oo siyaasadeed ugu dambeeyay in aad wadayaal aad aanu fiirino gudoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jeet Cismaan ayaa war lama filaan ah soo saaray isagoo balanqaad lacageed u balanqaaday xubnaha ka barbar dagaalamaya kooxaha qawaarijta ee Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jeet Cismaan ayaa mar kale waxa uu ku celiyay balanqaad lacageed inuu bixin doono waa hadii uu yiraahday shaqsi Shabaab ah Shabaab kale uu soo dilo Cali Jeet ayaa sheegay in askarigii Shabaab ka tirsan oo dilaa amir ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay siin doonaan lacag gaaraysa ilaa $300,000 waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay in la soo dilo afeenka Al-Shabaab Cali Dheere iyo waliba mahadkaratay oo aanay cafin doonin askarigii Shabaab ah ee howlgalkaasi ku guuleysta waxa uu sheegay in lagu abaarmarin doono lacagtaasi $30,000 gaarayso Cali Jeet ayaa lagu xusuustay inuu hore ugaga dhabeeyay balanqaadii uu sameeyay askarta ku jirta ciidamada qaranka iyo kuwa macuusulay u balanqaaday hadii Shabaab ay soo dilaan inay lacag ay siin doonaan balanqaadidaasina waxay noqdeen kuwa dhaboobo oo waa uu abaalmariyay gudana daawadeelantaas ayaa ku soo meeriyay barnaamijyada caawa kala socoteen warbaahinta Soomaaliweyn tan iyo kulanka dambe wadgelin